بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. تلاهم مهد سبحانه وتعالى إلهي كليك مهد له وحنو مهد نقيا مركو رئيسة شعبك رئيس ومالان وواجبات كودي كسارنا دورشتها قطيب إذا مدى أمانك يا إذا مدى قارن كما الدفاع ويقنا عدو قنين نقبعي نبت قليدين أي نوصو غي ayaan iyagana aan hambalyeynaya commissionka iyaguna hal culus baaxad weyn ka soo baxay si wanaagsan oo hufan uga soo baxay waan hambalyeynaya dadkii shaqooyin ku dhintay waan tacsideynaya laasiin wax ka siiyo doorashadan dhacday horta waxay u tahay sida u dhacday iyo nabadgelyada Soomaalida qudhow maaha guule Soomaalidu way guulutay maga Soomaali xumaaday oo leeyno yaqaan Soomaali inay yihiin dad qeyr masuuliyiin oo burcad iyo lagu xasuusta jirriisi isqarxin iyo urur oo dhan lagu xasuusto ayaa horta maanta at least loo ogaan doona in jirto dad Soomaali ah wanaagsan oo doorashooyin gala oo is ogol oo wax qabsan kara magaa guushaas waa guul Soomaalida ku faani karto inagaa si gaar ah waan u faan karnaa sumcadna waan ka helay intii arrimo socdeen waxaan aad iyo aad shacabka reer Soomaaliyeedna uga hambali uga hambalyeynayaa sidii wanaagsaneyd 2020kii cusho ee culaysku saarnaa ay islaanta qutrada iibinaysay qutrada iibin kara weyday ardayda iskuul tagi weyday ee kaambeynka foosha xumaan u galay anagu dul qaateen ayaan aad iyo aad iyagana ugu hambalyeynayaa horta doorashadu waa doorasho dimuqraadi ku dhacday waxaana ku dhacday heer hab qabiil ku dhacday wan ma wan fooda laakiin way qabiil ku dhacay qabaa'il baa loo footeeyay looma footeeyin yaa wada kala dalka yaa ilaahay ka baqaya kitaab looma footeeyin reeraha loo footeeyay waan hambalyeynayaa horta aan u beeshaydii yaa ii footeeyso beesheeda u hambalyeynaya inkastoo layla qaybsaday oo in badan la iibsaday haddana intii dumarkii iyo dhalinyartii dhiiriday xisbigooda ay ku abtirsamay guddoomiyuhu adkeeya waan hambalyeynaya qolo kastaba nin xulufeeday nin kale horta waxa u qabay qabiilkiiba yaa footeeyey jeegaantii baanad basatay loo aragtaa dii jeegaanta dhowr reer baa isugu tegey marka waxaasna waxa ka wakiil ahaa dadkii galxajiyada keena waa ka wakiil ahaa ummaddoo kala tagtay oo kale mabda noqotay faamiligu raadilin u soo tuuree lagu sameeyo hudheelka hudheel maaxa waa meel iskacid la ahee la ilaaho marad jeh balaay jeh ayaa horta ka dhacday marka anaga waxaan saaran maadaama aan shacabka reer Soomaali horan ugu sheegnay ummadda international community aan u sheegnay inaanu natiijada ogolaanno waan ku qasbanahay inaan ogolaano haddaan xisbiga u cudbahay maantana crossroads ee Soomaalina taagan tahay dhowr jeer baanu dhibaato iyadoo ku jirta aan usoo gurmanay ilaah subxaana watacaala sabab nooga dhigay carabkiyaga maantana halkii oo kale taagan tahay waxaan leenahay dadkan imika durba wadooyinka marmariya barbaraanaya leh tenshanku aad buu kacsan yahay in waxay ahayd guusha daadaa lagu dhawaaqay in guryahooda la tagaan baheed inay suuqyada la soo marmaraan maheen inay isdhowraan baheed haddana waxaa inaa la isdhowro celebrationkii waxay naga daaya xasaasiyad baa kacsan waxaa loo baahanyay dalkan in tala medeysan la iskula yimaada waxaa loo baahayay in waddankan waddan shaqaynayo sharci shaqaynaya laga dhiga oo laga baxaa 7 sannadood wixii aynu ku jirnay waxaa loo baahanyahay constitutionka inaa la eega reform lagu sameeya heshiiskii khaatumo la dhamaystira heshiiskii iyo wadahadal buu hoodle
la galaa sanaagta bari arinteeda la galaa dadka la mideeya loo baahan yahay dowlad loo wada dhan yahay oo inclusive ah oon sidii hore u dhacday aan galbeedka hargeysa ku soo ururin haddana ka sii ururin ee ummadda u qaybsanta oo u dadkao dhan ka muuqda oo dadka lagu dooro aqoon afmishaarnimo aan lagu qoonin in la sameeya loo baahan yahay in si degdeg ah aan isku nimaadna loo baahan yahay musabbixii madaxweyne ku-xigeenkiisu wixii tala aanu hayno wixii brogaraamnu hayno aynaan la qaybsano insha allah insha allahu tacaala waxaan jeclahay hadduu muuse iyo ku-xigeenkiisu ay sharcigii bisadas qaataan bisadda sharcigeed wuxuu yahay bisadda hilibka heshaa keligeed qaadato indaas ku qabata loofkaad hadday la soo noqdaan sidii hore alabarta administrationkii ka horeeya kan ee kulmiya ku abtirsan yihiin oo beelaha somaliland ee hareeraha degani ay ka cawdeen ee jabadaha ka samaysteen hadday wixii lasoo celiyo anagu faraan ku qaadinaa laba shaqayn la yeelanayno hadday doonayaan inay sameeyaan dowlad socota u shaqaysa oon reer ku abtirsiisman oo kulmiya ku abtirsan oo keliya ee reer somalilandan ka muuqdaan oo dad taya leh oo mafris fadhiya mafris aan fadhiisane markay shaqadooda ka soo baxaan buwaagta akhrisanaya oo adduunka la soconaya hadday at every level haddaa la keenayo gacan baan ka siina la shaqeynaya mucaaradda waan ka joojinnaa garbahanu ka gelina haddii ilaahay yiraahdo waxaa loo baahan yahay in political inuu kuma jirno political divide manahay oo siyaasad kuma qaybsanin waxaan ku qaybsanay qabaail baan u qaybsantay doorshay noo qaybsay waana qabaailka la mideeya loo baahan yahay la mideeyo laga taga qabiilka dadka lagu abuuraa entity qaranimo lagu abuuraa loo baahan yahay haddaynu halka hore ka miisno waxaa dhici doonta dhibaato weyn soomaalida geedkaa gaadmayso wayna wada hadli soomaaliya soomaaliya soo dirgeliyaa dardargeliyaa waa in doorashooyinka local councilka ama waxaa tahaan dowladaha hoose iyo wakiilada iyo guurto intuba unconstitutional bahen kordhiskoodu sharci ma ahayn in dib loo eegaa weeye dalkan wuxuu baahan yahay nadiif in la nadiifiyo baahay in institutionska bilaa sharciga ku fadhiya dhowr iyo tobanka sano dhowr iyo labaatanka sano waxa weeyaan ka wada tashanaa sidii meesha uga bixi lahayn waa ina wixii aanu samaysano dib loo eegaa intii aan soddon lix iyo labaatankaa sanadu maxay naga xumaaday maxaynu socon weynay waa in dalkan sidii dhaqada lagu abuuri lahaa investment loo gashan lahaa waa in hawsheeda galaa dhalinyarta ina shaqo loo abuuro wadku dhaqaale keeno horumar keeno wayna keeno haddaan la bedelin dhaqankii hore la bedelin waxa weeye waqtigaan iska luminaynaa markaas state uma socono nation building uma socono anagu dee waxa weeye haddaan u cudnahay waxaa la yidhi berigeen ay dagaalamayeen bershiyanka iyo roman embayrku suurat rome markay soo degto ogti waxay u hiilisay muslim ku hiiliye rumaniyaska bershiyanku waxay dabkii caabudi jireen marka hadda anagii marka noo noqoto kulmiye wadani kulmiye isku kita ahli kitaab aan isku nahay wadanna wuxuu ahaaday soomaali weyn marka guusha waan la leenahay waa inqalabta rome sawiraddii oo kale weye shaadanwa markaa anagu guusha ee somalilanderska waa la qaybsanaynaa mar haddaynu jabinay xusbigii platformkiisa aynu gelin waxa ku socdo iyo jihaada uu socdo waxaan leenahay islaamaha ka soo qaylinaya london south hall hagbad way iska dhammaanaysa ingiriiska urursan jirteen dalkiina iska xumeena baan leenahay yaani hagbad dalkan baa dal leedihin baan leenahay kan ayaa dalkiina wey ragga facebooka ka soo hanjabaya ee caytamaya ee somaliland qaybinaya qabiilka ku caybin waxaan leenahay sharciga waa id qaban doonaa
waxaan dil iskaleyn doonaa kuwa hadda waddanka la joogtana waan iska ashkateyn doonaa. Haddayda qabaana halkan maka timaada qaban shacdi qaban dibaddaa tagteen dadkii kaleoo dhan soomaali waxay ka keeneen achievement, baamishar bay ka keeneen, waxbarashay ka keeneen, intaasoo PhD baa jirta, waxa way kursan baamishar mid halkaas qabyaalad ku haysa maqaaxi qula malihid London oo laga cunteen karo idinkaa dadka ugu horreeyey. Markaa ka joojiya dadka reer Soomaaliland isku nasiibka ah, in biyo haysan, in tacliinta haysan, in caafimaadka haysan, ay caasimadooda gudaafada tahay, inaan wax nagu tartaan moojaane, inaad reer reeraha Facebook-la idinka maadsado oo magacaya ku xiyaabtaan xale ceebtiin aqrisada. Soomaaliland waynay hor u socotaa, inaan galaa eegna maahan. We have to look forward. Sidaan waddankan uga saar lahayn dheeriga aynu institution adag u dhisi lahayn waana qabnaa. Guushana waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala guur waarta ilaaha nooga yeesho, mid horumar noo keenaha noo yeesho, mid dadkeeda midaysaan noo ilaaha ka yeesho, mid af mishaarinta naga xakamaysaan naga yeesho, mid beesh cusub samaysa ilaaha naga yeesho subxaana wa tacaala. Waxaa leenahay hambal iyo hambal reer Soomaaliland guush ilaahay nabad idin siiyo ilaaha subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum.